هايدها قرمدا مدوبي اقابل سنقحون تيقاه UNHCR يا عرورتا يونسيف ايا ولا حوغنكم موچين يا ديباتوين كابنادان تينما يا كتاغن باريغا جمهورية دين مغرادقاه كونغو الدقالة دودة حيا كوحاها وبيسن يعيدا مدى دولة داعيا باركعيي إن كبادان أفر باقول يكون تونكون وغوف لحدي تدوباد يوغدن بيي وقبل كاوقويغا إيكافو باركا عياشا يا يغونا كسي ولا عسان إلا هلو النباد يدو دلكا يكسو وجهان تهي دورشو لانا فيلا يوين ربشدو هرلا إيكاكعان أقرامدا مدوبيا ياشيكتين ديباتا دا إيكاسي حمان إيسو agargaarka binaadantinimo ee kooban ee la gaarsiinayo dadka u baahan taasoo ka dhalatay xaaladda xannibaada wadooyinka waaweyn ee mucaawinada la marin lahaa warbixinaha ay ururiyeen hay'adaha ilaalinta xuquuqul insaanka iyo qaramada midoobay ayaa bishii October muujinaya in ay dhaceen in ka badan 3000 oo xadgudubyo xuquuqul insaana taasoo ku dhow 2000 tiradii bishii hore kufsiga haya dilalka aan loo meeldeeyna ayaa warbixinaha si weyn uga muuqda waxaana soo raacaya aftuub baada iyo burburinta hantida rayidka inkastoo gargaarka dalkaas helo gaadhayo 1 milyan oo dollar haddana hay'adda qaramada midoobay ayaa sheegtay in wax qabadka binaadantinimo ee Kongo uu yahay mid si yar loo maalgeliyo wadanka Kongo ayaa ka tirsan ururka ay Soomaaliya ku biirtay todobaadkan waana wadan hodan ah laakiin wajahaya maamul xumo jabhado iyo faqri baasan samiix xasan erag wararka laantaafka Soomaaliga ZBTV waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD sahal FC balas xawaalad taj bangiga iya adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid Wafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta